قدوميها قولها شعب كبارلمان كصوماليا شيخ آدم محمد نور مدوبي ياشير قدوميه كلان كالحي توبانات دي قد جوك تدا ولها شعب كبارلمان كصوماليا كاسو أجندي سواها وربحينتا قدوميها قولها شعب كي قرار كبوحينتا كراسة كبنان قولها شعب كبارلمان كصوماليا كدب مركي أي قيب كمدا حبنه كفدية أي غيريودين قدوميه شيخ آدم محمد نور مدوبي وربحين كالسيي حبنها قد جوك تدا ayaa la wadaagay xaaladda guud ee dalka gaar ahaan shuruucda hortabinta u leh guud ahaan dalka iyo shacabka Soomaaliyeed ee horyaala golaha shacabka sidoo kale xubnaha gudiga ayaa ka dooday isla markaana ansixiyay qaraarka kuraasta ka bannaan golaha shacabka in la soo buuxiyo si loo helo matalada shacabka Soomaaliyeed oo dhameystiran Abdulqadir Maxamed CBA magaalada Muqdisho kani waa premier wallet lacag ugu dir saaxiibkaaga ugu adeego meel kasta ku bixi biilasha u dir hana lagaaga soo dira meel walba ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank la soo degmaanta oo ku maare kuna hormare noloshaada dhaqaale Premier Wallet